هيدا مارينت موسيبوين كقرن كصوماليات الصدمة يا مانت الدقمة بلعة دا قبل كشبلة دا دحي وحي داق معاونة اوقوقي بسي قويسيس دانيرا يكوا قبا باهيا غاركا كواسو غاري يشان بقولو قويسا غرغاركن ايا وحا هيدا مارينت موسيبوين ككسا عيدي هيدا بقر سلمان وحانا كماد عليا داق دان غرغاركا شعب كي كفا ايديستي شحنا دان غرغار ايا اسو جرتي قيبها كل دواني راشينكا وحانا لوغو تلقلي إن قويسسكا دانتا يار مدن مالما أي كمودان وحانا صدما أي شكتيني كاقو أنتهي عاوين تدادكا صوماليات أي دانتا يار ميلول بو أي جوغان قوبتا وحلوقو قيبيني وحاق قوب جوكا هاقو دوميها ديقمدا بلعاد يسلاكيلكا ترسن هيا دامارين تموسيبوين كاقرانكا ودوميها ديقمدا بلعاد قاسم فردوك يميدكا مدى مسؤولين تا صدما أي أكور بحي قرقار كان مانتو عان جوغنا ديقمدا بلعاد waxaa way halkan waxa la keenay 500 oo qoys raashin ka kooban waxaana loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka baahiyaha qaba oo fuqarada waxba haysanin inay ka faa'iideystaan aniga Axmed Maxamed Mini ayaa leeyahay waxaan wakiil ka ahay hay'adda maareynta masiibooyinka oo ay wakiilatay inaan badarkaas kormeero oo meesha la geeyay sida loogu talagalay loogu baxshay waana loogu baxshay halkii aan taaganahay ka idin kala hadlayna waxaan u mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka oo gargaarka binaadnimada markasta u taagan oo shaqadaas hufnaanta la aad ugu howlan waxa kale oo mahadcelinaa hay'adda King Salman oo raashinkan maxaa la yiraahdaa ugu talagashay dadka masaakiinta oo Soomaalida ka fulinaysa qasatan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelaha Dhexe hadda ka wada aad ayaan ugu mahadcelinaa baahiyuhu waa badan yihiin inay la majbarto waa ka codsanayna ka dadaamun oo badarkan oo shaqadeedu ay ahayd inay soo gado ay keento halka meesha lagu talagalay geeyso marka waa iyadana aadan ugu mahadcelinaynaa in deegaankan degmada Balcad ee bulshadaan ku soo barakacday ee deegaanadoodu cadawga qawaarita ka soo barakaciyeen la soo gaarsiiyo intii ka faa'iideysatay oo Ilaahay waafajiyeen waxa leenahay Ilaahay haydina haydin ku anfaco intii gaari weysayna waxa leenahay insha Allah waqtiga kala gaari doontiin 500 oo kaar meel ka maqayso degmada Balcad iyo tuulooyinkeeda meel kamida waxa cusanayna oo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ka codsanayna iyo hay'adaha kaabaayo iyo shirkada in degmada Balcad il kale lagu soo fiiriyo waa ka mahadcelinayna wixii noola keeno ha ahaadaana 500 ha ahaadaana 500 ha ahaadaana 1000 laakiin waxaan cadeeyeynaa bulshada degmada Balcad ku dhaqan iyo dadka ku soo barakacay ee deegaanada qaarkood biyo ka soo barakiciyeen qaar calaadiyaha qawaarida ka soo barakiciyeen inay 500 qof ay wax u tareynin waxa hay'adda maareynta musiibooyinka ka codsanayna dad 20 kun oo qoys ku dhawaada meesha ku soo barakacay waa ka warhaysiin xogtan hore waa idin siinay waxa keenteen waa idin kaga mahadcelinayna haddana waxa idin kaga fadhinaa insha Allah inaad qayb kale keeni doontiin waxa idin ka rajaynaynaa inaad sida hadda u soo damqateen wali damqashada idin ku jirto qof walba oo muslim ah oo muxsin ah ee sadaqaystay xoolahan ay ugu weyn tahay oo ugu weyn yahay xafiiska bin Salman ee ku yaala King bin Salman ee ku yaala magaalada Muqdisho madaxda joogto iyo muxsiniinta ay ka soo qaadeen iyo dawladii kale soo galay ee soo bixiyay xoolahan Ilaahay badal qeyr qaba si yaleenahay waxa si guud mar labaad iyo mar saddexaad u codsanayna cod si guud u direynaa hay'ad walba ee ka shaqeyso gargaar inay dadka bulshada Balcad u baahan yihiin gargaar inay u baahan yihiin caafimaad Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabeelle TV